munaasibadda ciid ulfidriga ayaa maanta si weyn looga ogeyay magaalada madaxda gobolka Sanaaga ee Gaabo waxaana dadweynaha reer Ceeri Gaabo ay soo buux dhaafiyeen si ay ugu oogaan salaadda ciid ulfidriga garoonka kubadda cagta ee Dal Stadium waxaana bulshada reer Ceeri Gaabo kala soo qayb galay tukashada salaadda ciid ulfidriga wafdi wasiirka uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ahmed Haaji Cali Adami waxaana salaadda kadib la hadlay dadweynaha maayirka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaaga Ahmed Cabdi Jaamac وعن هاشي يا غار قالوا لقد دعوا لي بعض قصر الليل لم يسوسوا في ولا يباك دلال يكيد بقيم صندوق ربنا يوضعوا في المحدي أيام جرى إنما وأنهم هذا غيرنا إنت سيف يعني لك من دورة قفل يوم بنيين يوحوها يوم أفتين آل يا أبا من هذا لا يمكن لنا شعب يا غار قالوا إنت هالي وأنا سرينا إلا قلت يا قروره ما شو خبر مولد فقرية أنا دار عاتم صدقاء عاتم هاي أوروبا هي هي والأمن دار أوروبا هي أمريكا يا أمنها يا الدولة بحلال ما هيسلو إيه الله كيسلو ودعا رطب إلا إيو اليوم مركي لبقوية الدولة إيه من اللي أعلى يستلين إلا هي إمكا دمك واجهة رطب لك دعاو قاكو سلونه ويسقبلنه sidoo kale waxa ayaduna halka hadalka kooban ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ahmed Haaji Cali Adami wasiirka biyaha iyo khayraadka Baashe Cali Jaamac bara saabka gobolka Gabile Mustafa Cabdi Ciise iyo Xildhibaan Bulqaas oo ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland marka uu raisa waxaan idin soo gaarsiinaya salaantii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland salaanti si amaana baan idinku soo gaarsiinay waxa ugu weyn ee gobolka kan iyo bari oo dhammi ku haray horumar baa lagu tartamaa horumarkii horumayna seegay inta aynu inagu xushadaha ku jirro iska iskraamar iskii cirka ku sinaa baa gobolada laga dhistay sanaag ama Ceergaabo gobolada ugu dambeeya waddankaa ka mid yihiin markaanu xaggaa joogno waxaa lagu kaftamaa oo reer galbeed koolanaya waxaa horumar helay iyaga isku habsaamay anigu waxaan lahaa isku habsaankii laygu sheegi jiray aan ka baxno aan ogowno anagoo wada socolna meeshii horumar laga raadin karaba guddigeenna horumarku hadtago hadda waxaa la lahaa anigu waan xoogaa nagu meheeye wadada reer Ceeri Gaabo diiday taanaan filayno mar waxaan leenahay inagoo wada socolnaan horumar ku tartanno oo gobolada kale la tartanno khayraadkiisii maanta durba Ceeri Gaabo waa la dareemay arkaysa xalxalka reer Ceeri Gaabo laga soo saaray liibsada marka waxaynu ku cabsanaynaa nabadgelyada adkeeya waxaan maqlanayna madaxda inaan idin dhexdhexaadiyo sugikan oo bulshada la shaqan ee la saxo ninka dilkiisu dilay ninkaasi ku haysta ee ma saxo sidii odayba wax xun baa leeyahay farabadan oo reer loo aaneynayo anuu dayna saddex dibilaha lakiin qaar ka mid ah dadweynaha ayaa iyaguna munaasabadda ciid ulfidriga awgeed ugu hambalyeeyay ummadda muslimiinta meel kasta oo ay caalamka kaga ciideen ciid mubaarak ciid mubaarak maanta waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliland asxaabteyda intay garanaysaa gaar ahaan waxaan salaamayaa xaaskayga carruurteyda walaalahay meel kasta joogaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi magacaygu waa Cabdiqan maxamed Cabdiwaah horyaalka gobolka Sanaag kulan xaal kamaa ciid wanaagsan baa la yimid dadka Soomaaliland nafta joogaan iyo ummadda salaam ha Ibrahim Rahim ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka meesha joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan waalidiinteeda iyo muslimiinta oo mashquul u yihiin dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta joogaan daafaa dimi waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidan ciid ee Ilaahay bashbashi barwaaqaha nagu gaarsiiyo gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa familigeyga oo hambalyeynaya farxadda ciidda عيد الفطر يا إلهي سبحانه وتعالى ونبت قليدي نقصه قارسيي حينا يكبر يا إن أنه برواقه يبشبش يعباده صوبره نكو عيدنا عيد كا عيد كيسا عالكم وحنك السلام يا دمان ومد الإسلام كميل كستو يتشوغان وحن لي كل عيد موارك كل عام وانتم بخير دمان ومد الإسلام كحن لي عيد موارك إلهي سنة كسنة كيسا هنو قارسي بشبش برواقه يوم مد الصوماليات قارهان ومد الرير صومالي لان gaar ahaan reer Sanaag waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab sanadka sanadkiisa warwaaqo nabadgelyo ayaan ugu ducaynaynaa insha Allah billahi alkariim salaad iyo hambalyo uga diray soo socota ummada islaamka meel kasta ku nooshahay waxaan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr maxamed abdi xirsi somali cable magaalada Ceergaabo